madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xafiiskiisa ku qaabilay. Ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Xeerre oo qayb ka ahaa hoggaanka wafdi dowladda Soomaaliya ka socday oo Jabuuti u joogay shir wada hadal ah oo u dhaxeeyay Soomaalida Koonfureed iyo tan Waqooyi. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay siyaasada qaadida heshiisyo hordhac ah oo ay gaareen laba guddi farsamo oo kala matalayay dhinacyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waxaa sidoo kale xusid mudan in labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha geeska Afrika ka taagan, nabadda iyo horumarka ay higsanayaan dalalka, xulafada isbahaysiga ka wada geeska Afrika, iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal sida ay CSTV u xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Kulanka kadib ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya bartiisa Facebook ku sheegay inay sharaf weyn u tahay la kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti. Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka CSTV, Muqdisho.